بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. مركب أروح أنا رواي أنا كتعزيه بمشهد يداوعي سوق على شعب الصوماليات قرام قال هذا مقدشو كل شيء ده قال ذي أنت لما تنا الله نحرست أنت داوع عن الله عافيه أنت ده بربطنا إن شاء الله بدل الخير غبا إلهي نمت يا دولة نمو عدالة يا حرمة كل السنة نصيبه كنت واح آدي أدل الله رحمه هذا حل جان أيضا ولي بين رمضان اللي جرى إن دار له قال كاسو الله جاب أقصى كرسان عم يسنه هاي أسباب تيجي نوح حكتي مثلا بقى يتبان كي أبريل بذكر أنتي لعضي وبرلوان كو سمع يكتي مذي دل كان محمد أبن هاي وحقه وين ولا حقيقي وحقه هاي أفرت السنة بدور الشغل لا يسلق أقولي هاي نلعضه marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelina iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo imtixaana dawladaha Soomaaliya taageera inay laga maarmaan tahay in doorasho laga heshiyo marka waxaan aragnaa nasiib darro in lagu guuleysto waayo haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeyo qarka loo fudo runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu xunnahay shacabka Soomaaliyeed lamaanta waxay isugaayeen iyo waxay filayeen ma aha qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo قضب كل بعض وحواي حلقه مرول با وانه سياسي هذا ماشان حل ايضا ما ماكرو وحل اسكو هاينا والسياسه سياستنا وحي او باهنت ايدو شرعي لو فيرنايو ان لو هلو هب نبادات ولوغه هشيو وحا وحانو كدشين وا دورشوينك marka waa in lo hela sida ugu wanaagsan oo looga heshi karo doorashooyinka dalkuna doorasho u gali karo waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedada ee runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo mowqifkaas waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogan iyo inay sameeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahaa marka waxaan rabnaa aan ku bogoodineyna ama ku dhirigelineyna in arintaas la sii dardar geliyo sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatooyinka ka jirta sida looga qaadi lahaa doorashada loo aadi lahaa ee laga wada shaqeeyo maskaxda aan ku hayna mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladu sidaan sii ahaato waa xaalad khatar ah oo runtii aan la fiirsan karin loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan dad badan ay dhaawacmaan dad badan ay qaxaan inta ay burburto marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen waxa laga digaa inay sax ahaayeen insha Allah waa la soo doortay haddana fursad ay leeyihiin laakin hadii dowladnimada maashka baxdo fursad ma laha wixii amaanada loo dhiibtan waa dhumiyeen marka waxaan leenahay mas'uuliyadina qaata dalkaanu waa inuu doorasho aado doorashadana waa in laga heshiyo doorasho lagu kalsoon yahay lagu qanci karo waa inay ahaataa ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo maadaama ay ramadaan tahay beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxaladda kala duwan soo baxayeen gaar ahaan kuwa ugu dambeeyay waa uga mahadcelineynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen sida ay mar walba diyaar u ahaayeen wixii karaankooda heel iyo hoo aadan uga mahadcelineynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baraynaa in nabad oo noo adkeeyo dowladnimada noo adkeeyo Soomaaliya maanta dagaal uma baahneen waxay u baahan tahay dowladnimo dowladnimaduna wax wada leeyahay in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay la ogolaado in la wada leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم مركب أروح أنا رواي أنا كتعزيه بمشهد يداوعي سوق على شعب الصوماليات قال هم قال هذا مقدشو كل شيء ده قال ذي أنت لما تنا الله نحرست أنت داوع عن الله عافيه أنت ده بربطنا إن شاء الله بدل الخير غبا إلهي نمت يا دولة نمو عدالة يا حرمة كل السنة نصيبه كنت واح آدي أدل روح ما هذا حلقان
ayada waliba bin ramadaan lagu jira in dagaal dhaco dagaalkaas oo laga baaqsan karo san aaminsanahay asbaabtiisuna waxay ka timid 12kii abriil muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyay ka timiday dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen 4 sanaba doorasho laysla ogol yahay inay dhacdo marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinaa iyo dad badan oo soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladaha soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysto waayo haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeyo qarka loo fulo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay shacabka soomaaliyeedna maanta waxay sugaayeen iyo waxay filayeen ma aha qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo qodobka labaad waxa waaye xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado meeshaan xal ciidan ma imaan karo waxa laysku haayana waa siyaasad siyaasadina waxay u baahan tahay iyadoo sharciga loo fiirinayo in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo waxaanu ka dhasheyna waa doorashooyinka marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka dalkuna doorasho u geli karo waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo mowqifkaas waxaana aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay marka waxaan rabnaa aan ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas lasii dardargeliyo sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahaa doorashadana loo aadi lahay ee laga wada shaqeeyo maskaxda inaan ku hayna mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan dad badan ay dhaawacmaan dad badan ay qaxaan hanti ay burburto marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaa inay sax ahaayeen inshaalla waa la soo doortay haddana fursaday leeyihiin laakiin haddii dowladnimada meesha ka baxdo fursad ma laha wixii loo ammaanada loo dhiibtana waa dhumiyeen marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata dalkaanu waa inuu doorasho aado doorashadana waa in laga heshiiyaa doorasho lagu kalsoon yahay lagu qanci karo waa inay ahaataa ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo maadaama ay ramadaan tahay beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go-aanada wanaagsan marxalada kala duwan soo baxayeen gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey waa uga mahadcelinaynaa sida shacabka soomaaliyeed ay u garab istaageen siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo aadan uga mahadcelinaynaa ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nabadda uu noo adkeeyo dowladnimada noo adkeeyo soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn waxay u baahan tahay dowladnimo dowladnimaduna wax la wada leeyahay in laga wada shaqeeya loo baahan yaho la ogolaado in la wada leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh